xildhibaan cabdiqaadir jaamac xaamud oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somalilan oo warfidayaalka kula hadlay magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somalilan ayaa ka hadlay go'aanka ay maalintii shalay ahayd komishanka doorashooyinka qaranka somalilan ka soo saareen xilliga la qabanayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee somalilan sidoo kalena waxa uu xildhibaanku ka hadlay xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya somalilan iyo taiwan xaqna wuxuu leeyihiin timeworkooda iyo waxooda inay ka sharxaan doorashooyinkan iyagaa loo igmaday marka runtii way ku mahadsan yihiin wayna dadaaleen waana laga filaayay shalayna runtii waan arkay inay soo tuureen barnaamijkii waqtiga doorashada ku qabanayaan iyo jadwalka iyo waxoodeena teamwork saasay ay ahaan jirtay ilaa komishanadii hore marka runtii way mahadsan yihiin wax isweydiino isfahno waa muhiim laakiin inaan checkpoint isu dhigano meel istaag taagno waa laga fiican yahay wax walbana wada hadalka maadaama in dal walaalaan nahay oo ay waxaan xusuustaa 1991 maraan Nairobi joognay nisa wax ilaa maalin su'aal weydiiyey wixii Soomaalidiin wax sidaa wax xusuusinaysaan sidaa isu jeceshaysaa wax isu weydaarsanaysaan waa ka yaab maxay isku dilaysaan wax su'aal kale maalin moogtahay isku dhaqan isku diin wax allaale waxaan shaydaan baa dhaqdhaqaajiyay soomaalida ma iyo qabiilka un mooyaan wax kaloo la sheegi karaa ma jiraan laakiin waxaan kuu sheegayaa soomaaliya intii aan la kala noqon soomaaliyadii hore soomaaliya waxay meeshay ku tanaaday waxay ahayd dadkii ugu waxbarashada fiicnaa dhallinyaradii soomaalilan ee berigaas qaar qaybo oo kale ma soo koobi karo rag badan cabdiraxmaan ow cali xigaal raggii dee afagaadhee sakhra tiraba qaybe tiraba ma lahaba soomaalilan raggii ka tirsanaa oo sidaa heerka u gaarsiy soomaalilan hadda dhallinyaradan dambe jiilalkan dambe inay wax xumayaan waa laga fiicanya marka la wada hadlayo si iimaanka qabto walaaltinimo ku jirto mar walba in loowada hadlaa muhiim dibna uma arko anigu soomaalilan inay danaheeda gaarka wadato ay dadaal badan samayso ay activity la timaado oo ay caalamku wuxuu ku kala socdaa economy dhaqaale dana dhaqaale inay dalal la yeelatana dembi maaha dibna maaha laakiin in la wada hadlo walaaltinimo lagu wada hadlo waa muhiim la isna tixgeliyo la is ixtiraamo laakiin aad baan usoo dhaweynayaa soomaalilan danaheeda gaara inay wadato meel kasta oo ay danteedu ku jirtana inay xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.